ummada soomaaliyeed maalin madow bay u ahayd 29kii bishii October 14kii Octoberna sidii u ahayd 2017 dadka muslimka ah oo lagu gumaadayo magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo la mid ah oo nimankan shabaabka ay gumaadayaan waxa weeye dambi aad u weyn marar badan oo ilaa 10 sano ka badan ayay culimmadu caddaynaysaa u sheegaysaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta guud ahaan ma aha nafta muslimka nafta guud ahaan ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala amray inaan la goyn karin oo la dili karin ilaa bixaq mooyaane waa naf kasta wey walaa taqtulu nafsa allatii xarama allaahu ilaa bilxaq marka nimankan diin dadka u sheeganaya oo diin iyo kitaab baan wadanaa leh oo kitaabkii ilaahay aan ogolayn kitaab ilaahay haddii ay tahay wax daacad idinka ah kaalaya kitaabka culimmada hor fariista kitaabka ku dooda kaalaya ku dooda kitaab bal car ha yeelaan car waa kaasi ha yeelaan ma yeelayaan ee intay bambooyin gaari ka soo buuxiyaan oo habeen mugdigii soo buuxiyaan oo weliba gaadmo ku sameeyaan gaadmadu waa dembi gaar dembi gaara wey dilku waa dembi gaar ah gaadmadu laa yaftiku mu'minun buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qof mu'minahi gaadmo ma sameeyo qofka mu'minka waa bareeraa xataa gaalo markuu la dagaalamay gaalo cad oo banaanka taalo qofka mu'minka wuu bareeraa wa imaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa'in ilaahay wuxuu ku yidhi nebigiisa haddaad gaalo khiyaanadooda ka baqdo u cadday waxaad tidhahdaa ballan inooma dhexayso waa dagaal oo ogeysii war dad mu'mina dumar masaakiina oo jidadka wax ku gadanahay dad buundooyinka maraay wadooyinka maraay gaawaarida iska saaran yaa idinka ammaan geli waayey gabar yaanyadeeda iibsanaysa caruurteeda korsanaysa idinka ammaan geli weysay wiil mootadiisa iska wata oo saaka soo jarmaada caruurtiisa u shaqaysanaya idinka nabadgeli waayey dadka adiinta u sheegaysaan maxay tahay war waxaan u sheegayaa dadka shabaabka u malaynaya diin inay wataan inaanay waxaasu diin ahayn qof muslima xasuuqis diin ma hantidiisa burburintiisa diin ma ah meel ay ku taallaana ma jirto arrintaasu waa inay dadka u caddahay una caddaata loogu celceliya 19 jeer iyo 100 jeer baa loo sheegaya liyahlika man halaka can bayinatin wayaxya man xaya can bayina qofka ku taageera ama qalbiga xataa ka taageera hadduu ameerika joogo ameerika iyo austraaliya dembiga qofka dhintay iyo dadka la xasuuqu qaadaya ha ogaadaan marka iyagana waxaan leeyahay inta waqti idiin haray adduunka qoraxdu aanay mashriqa ka soo bixin tooba idiin furan